boqolaal dadweynaha oo si iskooda u soo jaray masaafooyin fogfog si ay uga qayb galaan siyaarada sanadlaha caalimki weynaa Sheikh Yuusuf Sheikh Ibraahim Sheikh Yuusuf Dirad antay oo ahayd maalintii lixaad ee siyaarada sanadlaha caalimki weynaa Sheikh Yuusuf Dirad waxaa degmada Huurshe soo gaaray kumanaan dadyow ah oo isaga kala yimid gobollada Galgaduud iyo Hirshabeelle degmada Mataban ee ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka soo anbaxay Sheikh Maxamed Xasan Diirshe iyo culimowdiin aad u fara badan si ay uga qayb galaan siyaarada sanadlaha caalimki weynaa Sheikh Yuusuf Dirad dhanka kale deegaanka Madina oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soo anbaxay Sheikh Cabdullaahi Yuusuf Dhagabadan oo si weyn looga garanayo deegaanada Galmudug oo isna halkaas uga qayb gali doona siyaarada sanadlaha caalimki weynaa Sheikh Yuusuf Sheikh Ibraahim Sheikh Yuusuf Dirad Oh,
عبدي اسماعيل عبدي ابراهيم شبه لطيفي ورشة اسبتالك العاصمة يا اسو كردية بجاليد وقبل كبنادر اديق بجاد كابي او كارر اي كوهليان وانا قيم من مس بقول كيبا كنتن لمان اديقيد اسبتالك هدي اد بجاد لطهي كفايدي سفر صدن قاليقة وكو سميه اسبتالك العاصمة.